أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكم من بلغت جنود على ذلك الجوكتان وحن ندل لنا هاي جمعة مبارك أما جمعة ونكسن وبرنامج قارة مانتا أو نكاهل دونو أمورها أما حالة ذلك تاغن مقالة مقدشة عاصمة أمد الصومالية. طبعا عندك الصومالية انت بنا ويلا سعودان دي لدى يوير ذلك تاغن عاصمة أمد الصومالية بلس أخيار تمانتا مرتين النوع أيانو كوريسون دونا bal sida wax u dhaceen iyo halku halka uu ku jiro barnaamijka maanta waxa inoogu marti ah oo ana shaashadaha ku cusbeen engineer yarow sharif aadan oo degan wadanka ingiriiska sida oo kale dr abdulqadir mudey abdi oo degan dalka norway sida oo kale xasan yuusuf wal oo isagana reer uk ah akhyaarta soo dhaweyn kadib waxaan rabaa inaan barnaamijka daahfurkiisa ku soo dhaweeyo xasan yuusuf wal oo runtii in badanna wax ka qora ama inta badan arrimaha soomaaliya iyo howlaheeda isku howla. Xasan, wixii ka dhacay xalay magaalada ummadda soomaaliyeed ee muqdisho bal adigoo soo dhow oo soo koobaya bal sidee wax u dhaceen iyo qaabkii wax noqdeen iyo arrimahii halkaa ka dhacay bal soo dhawow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan Facebook ku salaamayaa adiga iyo martida barnaamijka, sidoo kale waan kaaga mahadcelinayaa fursadan IRTV aad baan uga mahadcelinayaa. Horta waa ayaan daro in soddona ka bacdi qulqulad ay mar kale ka dhacdo magaalada Xamar. Soddon sano ayaan oran waxa weeye muddooyinkii dambe oo lasoo dhaafay waxa weeye waxaa jiray qulqulado ay maleegayaan dagaalqabayaasha, laakiin qaab siyaasadeed oo qulqulad siyaasadeed inay kala dhacdo waa ayaan daro weeye. Sida dowladdu ay inoo sheegtay xalay abaarihii markii ahayd kowdii ayaa waxaa bar ay lahaayeen ciidanka dowladda waxaa rasaas ku furay ciidan maleeshiyaada oo markaa ka marqaata sida la sheegay ururka midowga musharaxiinta. Dabadeetana waxaa dhacday markaa in waayeto ay dowladdii ay arrinkaa ka falcelisay dagaal markaa qadar 15 daqiiqo lagu qiyaasayna halkaa uu ka dhacay. Meesha uu dagaalka ka dhacayna waxa weeye waa bartii musharaxiintu ay iclaamiyeen inay ku qaban doonaan maanta iyo jimca. Mudaharaadkii ay iclaamiyeen waa daljirka dahsoon weeye. Waxa dhacday marka khasaare ayaa halkaas soo gaaray oo dee dadkii labada dhinacba dabcan hadda khasaarihii wax la baahiyey ma aha, laakiin dabcan khasaare waa jira. Waxa weeye marka ayaan dara wey sida ka muuqatay khudbadii uu maanta jeediyey ra-iisul wasaare marka waxay ku jirtay oo aan anigu aan dabcan sida aan ka arkay idaacadaha uu tilmaamayay hadalkii uu general Indha Cadde uu warbaahinta dabsiyey oo ahayd in dalka uu in ay ku haynayaan nabadgelyada dalshirka xasan adigoo raalli ah xasan codkaaga wuu naga yar googo'aya adigoo raalli ah haddii aad maqlayso waan kugu soo noqon doonaa raalli ah waxaan u yeeri doonaa dr abdulqaadir mudey cabdi mudane runtii waxaa dhacay waa wax dad badan oo soomaaliyeed ay isweydiinayaan gaar ahaan daayartii ama dadkii aada ugu hanweynaa inay dalkooga ku noqdaan dadkii lahaa waddankii soomaaliya wuxuu horseed u noqon doonaa geeska afrika iyo caalamka inta hadda doonaysa inay nolosha iyo waayo aragnimada ay ka faa'iidaysato bal wixii halkaa ka dhacay adiga aragtidaada doctore soo dhawow abrona waa dhowahay adiga iyo martida waa idin salaamayaa iyo ummadda soomaaliyeed ama dadka na maqlaaya ama na dhegaysanayaba horta xalay wixii dhacay anigu qof ahaan waxaan u arkaa wax aad iyo aad iyo aad
وفول حن بعد عي أو أن كون أكسنين وحلي راه لبين آدم نمر دولة نمر ووح أن إني سميان دفع شورة أي أقون إني كوكعان الله إله وحلقة شورة سببتو تدكا إيقا وما أي دانينين دالكا إيا دادكا ما أي أركن حانتي دا شعب كأولئي ما إني دريالان وما أي صوبح ما ترى إني بدباديا وما أي صوبح معناها حويان وحيد عيسى غاشمية أي لم يتح هذا كهر وحن عمر إني أوريسي هذا إيقا خاطئ أي واحد كجر تجيب هذا معناها وحي إلى أكتا إلى أكتا أنا أقول حالي دعي تي مدلا مدى حالي سبوبو حالي سوغلو أدو دريقا كسوغل أنا كان كسوغليا وحاق دونا السمين مدى كالي وحا إيبا أولا غحي شورا تد أقول لي دولة نمدي يقان وحي تهينا سوام مرين أما حد هجوغين أما هوريبا أما با هي مالين حساس على طريقة كسوي جراني ما تذكير هذا كل واقع دولة ذلك كمجد دولة ما تحوينها كلي ما هي ذم بارس هي أذا كلاتنا كواس الدولة ماها مركا حويا دولة دا أما إذن كا وحي واجب كوضعها بي أنه وحي إلى التحي قبصدها أنه عدنا وإحاني سببتها وحي الدولة ويهي أما يوجوغا هي أدها سعودان إني بدباديان ما تدا أمتا حمتدودا حدية أيسان سيداسي إيالي لهين حالي دا وحي أهالي هاد وحوال بحالة بوا وحالة دعا هالي سديلو والدنيا دا كمجرتو بنام بحبان سمينيا ماشا أن بنام بحكو سمينينا أنا قبصاني هنو وحي إلا تهي وحان خوريو أرقنا ومقالنا ماه ودولي ماد داري دال كسو الدولي أنا وحي دومينا مركا أنا وحي إولا موقت حقيق دي إن دال كاسي لطبو إن وحل دوميو إن وحل دسو تد كاسي وما يسوحني معناها أوفيس سعو حدي إن مدحوينا والو ورويجي مدى الودي سكستوا هاتي وحال لقارسي إنو صندورش السمين إنان لهشين ورمحاد دعي هشيسي سعودة بيدا والفضياء قوان بال لقاري شير بال العلامي حدي يا تاريخي كلافران طريقة فهم حوي هلا ولا حلو حتيبة هذا اللي أقولي هاي أنا وحي إلا تهاي إن لي سيديلو ما وحي وانا أكثر ما وحال لي يا هاي دولة لها عن صاحب كنا صاحب بلا عنو نحي وروا عيب بي كتاي صومالي وحي عيب إنو كتاي وحوي من كالي إنو ويراها إستيلينا ورئيس إلا يا تد أمد دينا النبات حكو نوراتو إنو عيد كاري كو علامي سيكو شاكتو أهب بيت صغماري دو كتا أنو وحي حالي دعي وحان تشا كساري قف الله لقف دكي وقون لأم باوكيس حدي أقول ليهين جاكاد اللي حرتو ينكتين كاللي حرتا أقول ما أما الدطور كقف كاللو يرا أما برخصور ليرا علمي قوا إنو كو هقا وأيو نكتب على كسور بحري بريش بعدو كده ما هي إن الدب أقصون نخذو عاد ولا خذيد أتري هذا سيد أنا الله ولا خا أنا وحارك الدولة النمادي الديمقراطية اللي شيء جي أفكار اللي قال لي يا ما هي سيد الله ولا خيط كبر أي مركا وحارك دعي ووح تذكر عيب كوا إن لسمي قف كيد دبقة لينا
kama u fiirsan way yahay aad baa ma santahay doktore ee waan kugu soo noqon doonaa sidoo kale imikana waxaan u yeerayaa engineer yarow engineer ee raga akhyaartay ka horeeyay kulay wax badan bay ka dhawaajiyeen soo dhawow adiga nin waayo araga tahay wixii dhacay iyo aragtidaada iyo wixii halkaa xalay laisla maray ee laisla jeeday soo dhawow mar kale assalaamu calaykum dhammaantiin waa idin salaamaya raggii martida ayla joogaan iyo intiina daawanayso meel kasta adduunyada ay joogaan waan salaamayaa walaalayaal haddii aniga runtaan usu sheegno waddankaasi waa inay jiraa wax dadka kale hagaaxadna siiya sida walaalkay doctor cabduqaadir wuxuu yidhi yani ciidan baa jira baa la yidhi marka su-aasha waxa waaye ciidankaas jiro xaggee buu u leexanaya xaggee buu u eexanaya waddankan 30 sano socday oo dagaaladan socdeen iyo intii kale ku dar maxamedsdarmt xukumi jiray iyo musuqmaasiqi ilaa hadda anaga uma jeedno ninka muwaatinka soomaaliga ah xaqow ku leeyahay iyo waajibko laga rabo oo cid ay bartay maba jirta marka ninka mucaaradka ah waxay isu siiyeen wax sahal ay ku heleen inay xaq u leeyihiin bay u qaateen sagaashimeeyadii markii waddankan la qabsaday dhibaatadii dhacday nimadu meeshuu taabtay waa qabsaday waa cadaabay dhibaato u keenay ayagaa haddana loo obergreeyey inay dowlad noqdaan maa alasaf shadiid dhacday warlordskan aniga haddaan u jeedno waayo afkoodu waxa kasoo baxay aan maqlayn iyo kuwa isku sheego anagu diyaanad waxa mashaayikh baan ama diin baan mathilna ilaahay baanu mathilna ma jirto horta waddankaasi in la difaaco si kasta ha lagu difaaco jiritaankiisi hay-adihiisi iyo kulle waajib waxaa ku tahay ragga maanta ay joogaan oo maanta laga difaacay dadkaas maanta sidii ayagu ugu talagalen ay dhici lahayd kolle ana waxaan u ooyn lahaa dadka masaakiinta herooyinka qaxootiga ku jiraan ama barakacyaasha meel ay ordaan u lahayn wabigiga hadday u ordaan yaxaas cunayso ama libaax cunay ama dhurwaa cunay tii sagaashimeyadii oo kale marka aniga weli waxaan leeyahay dadkan oo mucaaridka isku sheegaayo xaq baad u leedahay inaa waxaagaad cabirtid laakiin consequenceha ama dhibaatada ka imaanayso waa inaad diraasa samaysaa maxaa yeelay sagaashimeyadii markii jabhadooyinkii xamar ay ku biireen ma weydinin ajenda ad oo cumadan seef garanayso tii dhacdayna waa la arkay haddana idinka waxaad leedihiin madaxweynaha mudugiisa dhammaatay baarlamaankii wadidiisa dhammaatay ha dhammaado maxaa ajenda ad samaysay for example 4 sanaad joogtay qorshihii aad ogu talagashay dowladda ugu tala ma jirto aad waxaad leedahay madaxweynaha kursigiisa meesha ama baarlamaanka kato aniga haddaad i weydiisid baarlamaanka jiro sharci kuma taagna madaxweynhiisu dhaqa sharci kuma taagna haqan u lahay liigu qanciyo inaan doodayda wax ka dhiibto oo adkay odkayna la dhegeysto soomaaliya hadday rabto inaad dowlad ku noqoto ama universal club ay gasho waxa ay wado dowladnimo ma aha dugaagnimo waaye oo ninkii xoog badan leh wax kastoo cunayo aniga taasaan dhihi la arrinta iyada walaalahayna afka kasoo bax ma dowlad ma jirto iyo waa jirta murunka ma taagna calan baa taagan inaad soo baxday ana wax daafacaya ma dhihi kartid yaa ku fusaxay war dagaag ma dili kartid haddii sharci jiro way laakin haddii sharci jiro dagaag iska dhaafe danad raad marinaysa wana waaba dhacday kulligood gacan ku dhiiglo waay aqalka sharaxa ku jira ama aqalka hoose ku jira kulligood gacan ku dhiiglo waay sharci hadooyimamad baa u taala dadkan marka walaaliyaalow dadnimadiiana laga bixinin soomaali waa dad waaye dad fiican way jiraan dad xunna waa jiraan laakiin ololaha la sameeyo in waddankaasi la sameeyo dastuur loo wada dhan yahay oo dhiba aan marnay ka sheegay halna u haayo in la soo dejiyo ciidan dhaf ah oo soomaali ah ma aha
booliis daf ah golo oo deegan oo xukumaayo oo Soomaali oo deegaankaas u dhajeen ma aha nin oo geeskii ama geeskan ka yimid ama nin jeebkiisa loo soo buuxiyay ay noqoto oo dantiisa aan wax kale aan ka fikirin Soomaali sida jirto waa u jeedaan u maleeyaa waa ku celinaya yani dad oo degan maarka oo baraka degan inta gaar iska riixayo wadliyoon istiraacnaa inin malaayiin dollar wato oo la ilaalino ka malaayiin dollar wato dollar ma miyaqana mararo maayo dollar tii noqoto laakta magadi kartid loo inta ka kendi lagu dhaha yalla hadli kara marka walaaliyalo arinta ayada bal isku noqda hadda sida dhahaysi maarta dawlad ma jirto jinna ma jirto laakiin fatradan soo socoto marxaladan soo socoto wa inay ahaato constitution oo kala haga ama dastuur oo dadka kala haga cidna tilaab aan siinaynin in laga helo wadanka hadii kala dawlad ma jirto wayahay aad baad ma soo tahay engineer yaro waan kaga mahadcelinayna een mudane xasan qaybti labaad ee barnaamijka ayaan u gelinna een midooga murashaxiinta ee runtii waxa sheegeen maanta oo jumucaad inay qaban doonaan een banaanbax ay doonayaan inay runtii ay aragtida ama fakarkooga ay ku diibtaan banaanbixii maanta waa uu baaqday sababaha ugu weyn ee atleeda banaanbaxas uu u baaqday maxaa ka mid ah soo dhawo marka leen een orodka waxaan rabaa inaan in yar een arabaabo een dawladda hadda jirta iyadoona ognahay in dad goobo badan ay jiraan oo xagga ee nidaamka dawliga iyo haykalka dawladeed ee Soomaaliya hadda wax qaanuun iyo wax sharci ah baa yeey jiraa ay ku jira kii September labada gole ee baarlamaanku ay saxiixeen ayay hadda oo ka macna aha in uu safiraq siyaasadeed uu sadhicin inta doorasho ay ka dhacayso macnaheedu ay tahay in madaxweynaha iyo madaxda kale ee dawladda ay sii hayaan xilka inta ay la bedelayo musharaxiintu xaq u leeyihiin in ay mudaharaad sameeyaan runtiina waxa weeye waxaa jira sababa loo sababeeyey in isku imaatan uusan dhici karin oo dee wasaaradda warfaafinta iyo caafimaadka iyo ammaankuba waxa ay sheegeen oo ay fagaaro ka sheegeen in isku imaatan uusan dhici doonin sababtuna waxay u sababeeyeen waxa weeye cabuqa hadda soo laba kacleeyey ee Soomaaliya ee COVID-19 sababtaas ayay dowladdu u sababeysay waxay kaloo u sababeysay waxa weeye in ay qulqulad ay dhici karto sida iimaanka uu u sheegay BBC maantayto markii ay u tageen ra-iisul wasaaraha u tageen waxa uu yiri dadmaanad qaadaya in meeshaas 100 kilometer u jirta madaxtooyada aysan xabad qush ka dhahayn oo aysan dadku gabaad ka dhiganayn isku soo gabanayn waxa weeye marka walaal yani musharaxiintu xaq bay u lahaayeen horta in maaragtay mudaharaad ay sameeyaan laakiin mudaharaad maanta waa dhacay oo mudaharaad ka dhacay baa waxay tahay markii isku imaatankii dalshirka dahsoon la joojiyey waxaa dhacday mudaharaad ay horkacayeen madax hore ee ra-iisul wasaare qeyr uu ku jiro Cabdishakuur Green Gurey dad ay ku jiraan ayaa soo banaanbaxay oo waxa ay ku soo banaanbaxay iyo marka iyada ah horta marka hore intaan taa oran waxaan ku mahadcelinayaa horta waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan waxa ay ay awaamirtii ay dawladda soo jeedisay way aqbaleen oo ahayd in dadku guryaha ay joogaan sababta COVID-19 laakiin maanta waxa dhacday waxa weeye dad yar oo gaaminayaan ra-iisul wasaarihii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay rabeen inay cirka laalaan awaamirtii iyo amarkii dawladdu ay soo saartay oo ahayd in dadku aysan kulmi karin iyagoo wada jir oo dad badan aysan goob ku kulmi karin marka iyada waxay dhacday runtii oo aniga shakhsiyan waa nasiib daran waan arkaa in horta xabada lagu rido dawladdu waxay ahayd miinis inay agab kale iyo qaab kale isticmaasho oo ay dadka ku kala eriyeyso oo aan ahayn midka xabada laakiin xaq bay u leedahay inay tiraahdo ilaa dabka iyada xukunta waa inaan sharciyada aynu fiirino waa inaynan yacni ayn dadka Soomaalida waxyaalaha hadda aan rabno inaan la yagleelayo waxa ka mid ah fahanka dawladnimada
dowladnimadu ma aha in qolo meel ay istaagto ay tiraahdo sharci ma jiro waxa rabnaanu samayn karnaa madaxweynaha waxa weeye maaragtay nin mas-uul ah oo bahalka wuxuu leeyahay waxaan kala hadlaynaa daaqadaanu kala hadlaynaa wax erayo maaragtay aan munaasab ahayn madaxweynahanu ku yacni dowladnimadu sidaa ma aha dowladnimadu waxa weeye waa ilaalinta sharciga wey haddii la leeyahay midda kale oo aan rabay inaan kalo carbaabraaligaada waxa weeye musharaxiintu ma leeyihiin manifesto ajende qorshe ma leeyihiin ku aadan in ay yacni kula tartamaan dowladda hadda jirta haddii ay tahay keliya un farmaajo meesha ha baneeyo qorshuhu dowladdu waa in carabku inay la yimaadaan qorshe la yimaadaan fariinta hadda baryahan dhan ee la diraya haddaad u fiirsatid kooxda musharaxiinta waa ay kala duwan shalay hadda markii madaxweyne sheekh shariif uu ka khudbeynayay daljirka daasoon fariin ah wuxuu dirayuu leeyahay halkan waxaanu isugu nimid in doorashada la dedejiyo laakiin saaxiibadiis kale waxa ay dadka u sheegayeen in marka waxa weeye coherent ma aha messageka ay dirayaan fariinta ay dirayaan ma ahayn mid muxuuahayda hal ujeedo leh ma ahayn ee waxay tahay mid ujeedooyin kala duwan leh marka taas ayaa waxay sababaysaa marka in meesha mucaarado aysan jirin ay jirto un xukun iyo in anagu aan kursiga ku fadhiisto marka walaal waxa weeye maanta mudaharaadkii marka meesha ka dhacay dadku xaq bay u leeyihiin anugu si aan qabo in dowladdu ay dowladduna ma dhihin xataa haddaad fiirisid imaanku sida uu u sheegay b b c-du dowladdu waxay tiri anagu ma diidanin in maaragtay laakiin waxaanu rabnaa in meeshaasi aan gabaad laga soo dhigo waxaan kaloo rabaa ugu dambeeya inaan dadka soomaalida aan la wadaago waad ogeydeen hadalka kasoo yeeray layiraahdo waxay tahay dowlad meeshaas ma jirto marka mucaaradkuna hadalka iyaguna ay lahayeen meesha dowladnimo kama jiro walaal marka waxa weeye dadku marka xaq bay dowladdu u leedahay in ay ka difaacdo muxuu ayeeto sida injineyarow sheegeena haddii maantayto xalayta loo ogolaan lahaa in ciidamadii maliishiyada ahaa ee meesha joogay ay sida ay u sheegayeen ee u dhacdo waxaa god dheer ku dhici lahaa dowladnimada soomaaliya in badan waqtiga inooga baxay waa aad baad umaadsan tahay qaybii dhexe barnaamijkeena kusii shaqeynaa doctor cabdulqaadir muuda cabdi waayaarag baad u tahay waxa waddankeena ka socda in badan qurbaha waad joogtay arrimaha bannaanbaxa marka laga hadlayo markaad eegto soomaaliya xaaladday ku sugan tahay arrimo fara badan oo isku qoofalan ma tahay xilli la bannaanbaxo adoo soo xoorinaya soo dhawow aad baad umaadsan tahay horta bannaanbax sidiisaba in la banaanbaxo wax banaan weye meel walbayna ka jirdha laakiin waxaad u banaanbaxaysad aqoonteeda waa inaad leedahay ogtahaynahay waxa ka imaa kara ma aha dhinaca wanaagsan bes inaad ka eegtid dhanka xunna waa inaad ka fiirisa wax kastoo aad samaynaysa positive iyo negative bay leeyihin waa la soo banaanbixi jiray xornimada horteed ha noolaatadii baa jirtay dowladnimadii baan qaadannay waqtiga aadan cabdulla cusmaan noo boon baa jirtay oo lagu yiri boon ma aadi ka dhid iyo wax badan oo tiro badan oo noocaasa ayaa jiray mar jabuuti kasoo hoyda horodka iyo waraabaha waa la ori jiray nft iyo waxyaalo banaanyo baxyo badan baa jiray oo nabad laakiin aniga waxaa ila yaaban dad badan oo qurbaha ka tegay ee mas-uul noqday ee joogay dowlada horumaray ama xag dimuqraasi ha noqoto ama xataa monarkiya kuwa ku dhaqmaa jira oo boqortooyo ka taliya haddana siday u dhaqmaayeen arkay ee sanooyin joogay weliba ku qaatay baasboorradoodi haddana dalkii intay ku noqdeen dhex noqday ku dhaqmaya wax aad iyo aad laga yaayaaqsado ceeb ah
oo aan dadkaas sariiganin sariiga maxalli qofka waxa xun oo dhanka xishooda way dadkaas waa waxa arkaysaa maanta inay ku dhaqmeeyaan waxaan dadkii hore oo aan ku dhaqmi jirin oo aqoonta aan lahayn ee u hor kacaya waxa xun oo dhan marka aan banaanbaxa u soo noqdo abroone hala banaanbaxo ma xuma banaanbaxa sharci buu leeyahay marka hore qofka ama dadka banaanbaxaya ama xisbiga ka soconeen ama meel kale ka socda horta waa inay sheegaan u sheegaan dowladda jirta ama aqoonsa ama ha aqoonsanaanin waa inaa amarka qaadata u sheegtid meesha aad ka bilaabaysid iyo meesha aad ku dhammaynaysid banaanbaxa sidii lagugu sameeya ciidan adigana ku badbaadiya si aana wax laguu yeelin adna aadan wax u geysan waa in dad lagu diyaariya macnaha sababta aad ruqsada u weydiisanaysa waa intaas macnaha kuwa kaa soo horjeedaa dhici karta ama wax kugu tuuriyaya ama wax ku yidhaha sida lagaaga ilaaliyo adiguna aadan waxba ku geysan laakiin inaad iska tiraahdi anigu waxaasaan samaynaya wax fiican ma aha aqoon ya waa laga fiicanya wax sheeganaysa horta taasi sideedaba wuxuu qalad ay ku aheyd inay qofi iska yiraahdo anigu waxaan samaynaya laakiin waa banaan bixi kartaa xaq baa u leedahay kaligaaba aan joogno ya intaad kursi qaadatad waxaad dhihi kartaa waxaasaan ka banaan baxaya laakiin waa sii sheegaysa bal ka war adoo qoomiyaddan ama daddan oo hagaya oo leh magaciisiya ya marka anigu banaanbaxaasi malihi in la banaanbaxo xaq ma ahayn laakiinse dariiqii fiicnaa in loo mari ilama aha macnaha in aad inkidid dowlad inay dalka ka jirto wax laga xishoodo ood adigu dowladdii inaad tahay haddii aad necebtaa xataa anigu aan madax kuu ahay laakiin madaxnimada waa inaad igu qadirisaa i necbanow haadi wey idiid hay ogolaanin laakiin madax baan ahay dalkaan u ahay kaligaa ma aha ummadoo dhan baan ahay marka in dowladnimada la inkiro calankii la inkiro waxaasoo dhani anigu waxaan u arkaa qalad laakiin midda kale yaa banaanbaxa maanta xaq u lahaa tani horta waaba process baa socdo doorasho in la qabto madaxweyne la doorto in wax process baa socdo wadahadallaa jira waxbaa lagu heshiilahay bes aan su nimaada aan heshiinaaba tan socod maanta anigu waxay ila tahay waxaa xaq u leh qowmiyadda anigaan ka soo jeedo inaan banaanbaxno dadkaasaa soomaaliya xaq u leh ee nuska lagu sheego afar sano oo ya soddon sano iyo dheeraad ayaa waxay hoos madaxa loogu hayaa oo laleeyahay dowladda kama mid noqon kartid waxba ma tihid maanta banaanbaxa dadkaasaa xaq u labaa anigu qabaa sidaa u malaynaya dadka nuska lagu sheegay i yiraahdaan maxaa naloo leeyahay laakiin kuwa laakiin adigu waxaad u banaanbixaysaa aniga aan ku xukumo anigu aan noqdo haddana kaligay no war aad banaanbaxdide dadkaani la sheegaya ee isu yimid ee maanta waxay ya wax aniga iga mida ma ku jiraan ma loo waxaanaan ka dacwoonayaa dhibtaanaa jirta dad badan oo soomaaliya ee dalka xaq u leh ee qoomiyadka soo jeedaa jire maxaa shirka loo ballaari waay maxaa fikrad loo qaada waay haddii danta iyo dalka iyo dadka dadkoo dhan waa in loo yeelo ma aha nin musharaxa bis inuu yidhaahdo aniga musharax baa waa banaanbaxaya maya anigu xaq baan u leeyahay qalad waxaalada inaan ka marka ra'li lagaga aan dhiibto ama madaxweynaha aan la fadhiisano ama ra'iisul wasaaraha aan la fadhiisano ama oda dhaqameedka aan la fadhiisano dadka kale ma ku jiraan bal eega laba iyo saddex tiriya dadkaas hadda maxay sadey soo ma aha haddana anaa dhacsaday anaa keestay dowladnimada marka taa waxay lahaa qoomiyadda anigu aan kasoo jeedo ama u banaanbaxaan waxa lagu hayo gardarada dowladnimada
haysto ya laga barakicinay ana xaq u lamaanta in aan banaan buxo laakiin adu kursi umba socoto lugu madid ka anigu taha waxa weeyaan meel baa lagu bilaaba meel aan lagu dhameeyo laakiin liba hagaaya dimuqraatiya iyo waxa ka sheekeynay dalal dimuqraatiya ka tagay ceeb bay ku tahay ida u dhaqan wayahay aan aad baad ma soo tahay doktor aan qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaanu imika ku sii saqayna aan injineerka ayaanu yeerayaa injineere aan arimaha noocaan halka markay wadamada caalamku ka dhacaan saxaafada inta badan wadankooga waxay ka ilaaliyaan dhagxumada ama waxay inta badan saxaafadu samaysaa warar aan la hubin oo aan la tafatirin inaysan dirin ma is leedahay saxaafadda soomaaliya waa saxaafad hufan oo warar yacni lagu kalsoon yahay diraya ma is leedahay soo dhawow injineer abrono aad iyo aad u mahadsan tahay intaan jawaabtaada aan ku siinin waxaan rabaa inaan dhammaystiro doktorku wuxuu ka tegay arinta oo banaanbaxa doorashadan la sheegayo ma taqaana nidaamkeeda siday tahay soomaaliya doorasho wax la yidhaaha ma jiraan soomaaliya waxaa jira anaga markaan qaabilay ninka u n ka james swana iskaabilnay gadaal uma soo noqonayno horeyaan u soconayna macnaha nidaam baan keenayna oo soomaalida hadday ku heshiso oo ah meel allaale meeshii dowladda ay maamulayso in doorasho lagu sameeyo nidaamka lagu dooranayo 4.5 wey anraalli maan ku ahay may okay taas hadday dhacdo magaalooyinka adiga boosaaso dheh ama kismaayo dheh ama baydhabo dheh taas dheh saasay wax u dhacaan so it is illegally oo legal laga dhigay nimankan ay leeyihin madaxweynaan isu rabnaa sharaxaan rabnaa ma dowlad ma jirto dowlad waa jirta waayo nidaamba ma jira bas adiga nidaam dowlad haddii diiday nidaam maba jira baad madaxweyne kaa dhigaayo horta definitionkan dadka dibadaha jooga inay u arkaan nidaamka ka jira soomaaliya nidaam jira ma aha nidaam oo fuuq ah oo raalli isu yihi su-aashaadan usoo noqdo abrono midaan kuu sheega horta nimankan reer galbeed khaasatan yurub iyo america waxay aaminsan yihiin waxa ay sheegayaan inuu sax yahay annaga iskuma kalsooni wax allaale waxaan qoray caatifiday waxay ka tarjuntan qorayaan wixii qabiilkay baahidiisan wax ka qoraya deegaankeen wax ka qoraya which is not true marka reer galbeedka carabta kuma dhahayo wadamal caalim islaami kuma dhahay afrikaantan kuma dhahay laakiin reer galbeedka america ama yurub ninka hadduu journalist uu noqdo waa mabda asiga aaminsan yahay uu ku socdo inuu cabiro fikraddiisa madaxweynihii meesha sow siduu yahay wax ugu sheega boqorkii meesha jooga waxuu ka sheega kaana ma soo dhaqaaqi karo barka sharciya jira difaacayo meesha sharci ma jireebe ya ninaa la xira waa ugu leeyay ninkaa soo bixiye maba la xiri karaba qabiila u taga ninka brisonka oo gaalshir ah meesha joogo soo bixi ninkaas maxaa loo xiray sharciga difaacayo meh marka aan usoo noqono yacni jornalistiyaasha ama qoraahda oo qoraan oo adduunka ay joogaan waxay ka tarjumayaan sharciga ayaga isticmaalayaan been ma sheegi karo haddii been sheego wala xisaabtama marka xitaa hadduu wax jirs cid iibsanayso ma jirto cid iibsanayso male ninkan beelo waa lagu leeyahay marka walaalayaal aniga kolley haddaan oday soomaaliyaan ahay ama aqoonyahan soomaaliyaan ahay ama beeshaydaan masilayo waddankaas wuxuu u baahan yahay dastuur waa lagu qasban yahay in dastuur la samaysto
ويعني كوري كان دولت مجرته انا الى لنا حتى الى لنا ويعطى ميسي ووالوسوني شبالا وصولي كان عيوالا صعودا حمار بي كان اجرين والا صعودا كيس ما يوهي كان عن هدى يكن عن ما هي الحلوغة هدى الوي نباد اركيس اسكري وبكاري لدهايو وهو دولت ايا هو بيناك قاتا او دفاعي او دفاعي ايا اللوغي أفك الدستور كانوا سويمانه. دروكون عايزة. الشريف مثلاً كسوق. أو واحد اللي هي كاسوي كاسوي. يا كان حق ما هو حلوة ما حق ما. ورحق هديهن ما حد شريف الغوداي. شريف مثلاً سكتو. حق ما هو كلية. ده أركي سجى أنت اللي جوينا وروح حق ما حلوة. ما حل إيه. Soomaali hagee hal loo raadinay maanta waxa ka dambeeyay war umadii haw runta aan soo sheegno Soomaaliya waxay u baahan tahay democratic elected an abqadir macnaha isku qabiilanahay ama isku jireerana inuu doorto maraba codkayga is badbaadada dalka waa inuu igu doorta Soomaaliya shimaal heli doona 100 sano ku badiya haday kuwan joogan umaleen maayo 200 sano in la gaari doono ويهي انجنير ادوال ما ستاي مدونة حسن سؤال شو قدن بيسي صحافة دا ايو ارمه دا بل حالك بل وحنا غورن انتانا وحكا غورن صحافة دا دولود نيمادا وطم حالة شوغا حلقي ان ويديمو اينو اسكا ويدين لحين قرن نيمادا قابكو دولود نيمو اينو حدا حيسنو وحان نو ديسن وحان نو لكن دودة أوي إن إثيوبيا وحك كشقين لا فدرال كقومية كردستان وكشقين لا وعوي وحي دوبين تي بي إلى وحي إستغاشن إستغاشن على أبرتي إلى دوبتي يجيب وشقين واي يجان أنا وكسو واردي ويجان أوكي تي بي لفن أوكي تي فدرال كقبيل كردستان إيه حتى أنا كردستان قبل بكردستان مش شقين أيوه devolution system ka Kenya ma shaqeynayo waad aragtay Kenya kama shaqeynayo waa u shaqeyn laayay en anaga marka keenu waxyaalaha keenaya in dooro hadda isla dhicin oo ilaalkaan isla soo gaaro waa u jeedaan Soomaaliyo dhana way u jeedaa marka ilaa inta aynu iska weydiineyno in waxa cawanimadaan caadi ka dhiganeen waxa ceebta caadi ay noo yihiin inta fiiri waxyaalaha ajeebka waxa weeye isfariyaa aan walba waxaan aaminay in dad kale ay noo taliyaan beel lixaad niman yiraado inay noo yeeriso inaan iyaga wax ka yeelno in nidaamka isperiyaca yeyba hadda wax ku leeyeen nidaamkan parallel system isperiyaca aan u ogolaan doono waxa shalay sababayay in musharrixiin niman musharrixiina oo runtii hatta musharaxnimadoodu aysan sharci ahayn dad fiiris lama musharaxnimadu sida la shaaciyo waa in aad haysataa shahaado ka haysataa gudiga doorashooyinku waa in ay ku diwaan galiyaan oo sharciyad haystaa aad taad okay aniga musharaxbaan laakiin aniga adiga kale oo beel maqaayad hadaan isku soo xidhno aanu ma aragtay musharaxbaan nahay yaani legitimacy kaliya kuma seenayso in aad dalkan hore xil uga soo qabato waxa weeye marka anaga waxaan haysto waxa weeye waxaan haysta qalalaas siyaasadeed ayaan haysta dadka oo baan inaynu naqdi haddayno oo aan tan weyn notion weeday waniba yoom xanno taas hortaasan ka oranaya midan kale faayada saxaafada waxa way walaaladaad aragtaan in waxyaalo ajeeb ka la yaa wax kamida maalin la weeyto xamar aan joogay yaan waxaan joogay waxaan u dhawaa meesha la sheegayo la ii sheegay leeyahay arin baa ka dhacday waxa way waa hotel afriq hotelka la qirxin jiray ayaan fadhiyay waxa taleefan ii soo dirin dabada jooga oo igu yiri waxa iimaanayay maalinkaas leen lahaa qoloyin shidaalka iyo arinteeda ku saabsan oo waxa la sii xayaa marka waxa la yiri number 4 iyo waxa haysta
ciidanka musharaxiinta ayaa qabsaday anigana waxaan joogaa meesha ay leeyihiin waa la qabsaday meel u dhowaan marka waxa idinku dibadda jooga sidee baad iga warroontiin aniga iyo xamar jooga oo meesha aad seegaysaa wax ka jiraa ma jiraan baa marka waxa soo wata waa weyn waxaa jira dad badan oo si informal ah baraha bulshada iyo formal ka yimaa iyo u shaqeeya hay-ado caalamiya oo muxuu ayeeto hay-ado kale oo caalamiya oo warbaahineed u shaqeeya oo runtii u isticmaalaya danahooda shaqsiyadeed iyo waxa iyagu ay aaminsan yihiin in ay qalbi qulqulad ku geliyaan dalka Soomaaliya. Waxyaalaha waxaasuna waxa weeye dowladdu nidaam ixeer baa jira. Waxaad arkaysaa dad olole u kicinaya. Waad aragtay Rwanda 1994 waxa ka cashay 800,003 bilood lagu dilay waxa weeye radio bay ka bilaabatay. Kicin ku sameeyay dadkii. Anaga hadda waxaan leenahay waxa weeye dad u fadhiya 24 kasta media fadhiya baraha bulshada oo dadkii ku kicinaya qabiil. Biri waxay ku nayaan qabiil bay ku kicinayaan marka waxa weeye halay iyo maanta ayaynu waxaynu aragnay Soomaaliyeey inaynaan qabiil aynaan cidna aysan nina isugu kici karin maanta waa arkayseen mudaharaadaya dowladdii bay adeeceen inay tii adeeci lahaayeen qoloyinka mashruuciinta ay lahaa soo baxa ku hayay wax soo baxay ma jiraan halkaas ayaa waxaa muuqata dadka reer Muqdisho oo runtii aan aad ugu amaanayo in dowladnimada ay jecel yihiin anaa Muqdisho anaa ka imid oo saan kuu sheegay baa oo 200 oo qof ka badan baan wareysi la yeeshay 1-to-1 aan la yeeshay dadku ma rabaan xabad iyo dib ma rabaan dadku waxa ay la daalaa dhacayaan nolol maalmeedkoodii marka walaal waxa weeye intaan warbaahintu dowladda laftirkeeda waxaan halkaan uga soo jeedinaynaa in ay waxa jira nidaam waxa jira media oo shaqeeya qof walba iskama hadli mas'uuliyad baa jirta shaqsiyadeed dowladuhu dowladdeenu Interpol bay qayb ka tahay sharciyaa jira waa in qof kasta oo the defamation sameeya in uu wax qalqal dal ku gelinayo shaqsi uu ku been abuuranayo dib ku sameynayo dalka waa in lala xisaabtamaa dowladuna waxaan aaminsanahay inay shaqadaas dahayso aad baad maasantihiin inta ayaanu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeena maanta inuu kaga hadlaynay wax yar doktore hadii wax ku harsan yihiin soo dhawow waqti dheer baan ku jirnay soo dhawow doktore waxa weeyaan wax yar baan rabaa inaan ku daro intaas horta sideedaba dowladnimada aqoon bay rabtaa dadkaygana maxaa ka maqan dibaa u raacno lixdimeydii aan tagno waxaa jira 120 xildhibaan buu baarlamaanka lahaa 120-ka ah xildhibaan ee Muqdisho wada joogay aqal walbaba ugu yaraan 5 ama 10 ama 6 qofood ayaa xildhibaanka la joogtay shaqadooda maxay ahayd nimanka xildhibaanka guriga la joogay waxay ahaayeen galdi bixin bay u joogeen dadka u imaanayay inay galdi bixiyaan hadii miyay ka yimaadaan magaalada geeya dhar loo tolo kabihii loo gado suuqa sidaana loo maraa halkaa la fadhiisaa bulshay bulshay bulshada ka mid ah inay ka dhigaan la ilbixiyo dadka sidaasi ku dhex geli jiray edab darro iyo kibir iyo isla taagid ma jirin isagoo ilbaxay oo reer magaala ayuu dadkiisa dhinac ka raaci jiray cid kastaba ha ka soo jeeda oo xildhibaanada horta shaqooyin noocaasi qaba jiray tii maanta ma jirno wax jira ma aha ninka waa soo gelayaa waa faraxalanayaa dee waa kaasi meeshaas uu wax ka qabsanaya tan qabiilka la leeyahay horta horaan aaga hadlay Soomaali kama dhammaanaysa qabiil ninka qabiilka ku dhaqmana waa fule wey waa nin aanan joogi karin ama aan ka sheekay karin meel uusan joogin ruux ay magaca wadaagaan laakiin qofka aan qabiilka aan aaminsaneen cid kasta uu raaci karaa waa la dhaqmi karaa waxba la qaybsan karaa soomaalinimadana halkaasi ku jirta dad badan oo noocaasa way ka buuxaan dalka tan arrintan maxay ahayd saxaafadda aan soo noqdo waxaad eegtaan oo aad fiirisaan qoraalada ay qoraan wax saxa ma jiraan
markaad akhrisid adiga iska dhameystirinay sidaas ayay ahayd baaleer meel la soo maro in lama saxo nin walba sida uu qori karo uu qoriya af soomaaliga baa la bartay laakiinse lama yaqaan nidaam iyo qoraal baa jira nidaam qoraal baa jira wax qofkii wax qori jiray ya wax kala soo qaatay unbaa sida loo qoraya warqada waa la furaa waa la xiraa waa la gunaanada male obbi ma way iska furanta sida aan hakad lagu sameeyneen waa waxba joogsi male waxba male wax control ma jira ilaahay oo naxariisteen in oday ahaa dad badan waa la yaqaan cabdiqaadir camr boolay ilaahay oo naxariisteen ayaa wuxuu iga sheekeeyey badbacada qaranka joraalada jira ku jiray wuxuu yidhaha habeenki marka aan joraalka rabna beri soo baxay waxay noo imaan jiray dad mutatabiciina aqoonyaan tatoora ah ee habeenkaasi xaggee wax ka qabanaada soomaalinimada ku jirto xaggeen wax ku darnaamata bulshay baan ahay oo bulshada ka mid oo wax u bartee xaggeen wax ku daraa ku siyaadiga noo imaan jiray yaa ka mid ah dotor francesco francesco nin la ori jiray dotor nicolino maxamed ya dotor malafa kuwa badan baa jiray oo soomaaliya habeenka intana jornaalka nala saxi jireen bay kala iidi bogaan anigu dad noocaas ahaa jiray oo soomaalinimada dhabka tahay dowladnimada jecel loona gaarsiiyey dowladnimada dadkii daday dhaleen iyo dad kale oo lamid ahay oo dowladnimada soo gaaray maanta way joogaan dhawada haysta waxay leeyihiin sidee wax u jira war dadka nahagaya ee nahay inkastoo kuwa fiican ku jiraan waa kuwa kacaanka dhashay iyo kuwa ay inta burburkaan jira ayaa la yidhaha ku waxay kuu qoreen dowladnimada dowladda ha kuu noqdo ya dadkii wax ka saxaya ii sheegaan umaleya nin oday oo haddi jiro maxamed sheekh cismaan inuu yahay umaleyna jawaari dadku ka mid ahaa waagaas ya marka waxaan leeyahay waxaan u baahannahay war dadkaani in dowladnimada soomaalinimada la baro waxaa jirtay soomaalinimo inay jirtaa idin sheegaya waxaana hadda qabiilka iyo qurunka iyo waxaa lala wareegay qof liitaa intaad soo kaxaysaa reerkaaga intaad kaysaada hooyo ama ab hanala noolaado waxa la baro reer kale gurigooda kusoo kor soomaalinimaa jirta laakiin tii maanta waa dhimatay lana sugi maayo hadda ka hor tii ugu dambeysaa waxaan ku yiri nin annaga oo gabyaha wuxuu yiri badda manay ku timaad bandiira soomaaliya calanka soomaaliya waayo badda marka dee talyaaniga marka uu keeno calankiina waa kan yagaa bari ma loo dukaday anaa bilaabay waqooyi baa loo dukadaaya farax daraaddiis bari baa u dukanaya anagu soomaalinimo kambahad in la helo bari ma loo dukaday anagaa bilaabay dadkaynaan nuska lagu sheego macnaha waxaan waa soomaalinimo dowladnimo ya wax wax saxa wax wax dhihi kara qalad war intaasoo buug baa dad soomaaliya qoreen dalalkaani aan joogno gablaa qoray wiilal baa qoray oo wax aan dhaqan soomaaliya ba aanan ahaanee ku qoreen oo aan jirin maanta haddaan buuggaas inta soo qaato bogbi bog u fiiriyo oo aan idhaahdo tan calanka kuma jirto tan waa qalad tan waa qalad ma kuma dhici waayo waa lala soo saxaad ka rabta dhaqan soomaali maa nin baa taariikh iska sameynaya beena marka waxa aad ka sheekeyneyna oo aan leenahay waxdad macluub nimankan dad bay u shaqeeyaan facebookyadan iyo kulli iyo magaciisi adu dadka kale nidaama oo sharaf la oo ayay ugu dhaqmayaan anaga walbaba waa ku taraxtay nooc kasta walaal waxa weyaan waxaan u baahanahay dhaqan celin wax la yiraahdo cilmi xaq cilmi waa ka nabaad guurna tacliinti baanu leenahay laakiin sida ugu dhaqmayna ma naqa ma oran karna ninkaan tacadi male miis haddaan hadda wada fadhiisano intaydaan oo dhowr qabiil kala
waxaan ku wada hadlaynaa wax ilmiyeysan. Geedkan waxaanu leenahay marka aan miiska hadlayno, miiska markiisa hore noolo ah, nin dhow arki kara ma noolo, laakiin hadda ma noolo. Noolo maxaa cilmi baan ku wada hadlaynaa, adigu ma diidi kartaa, anna ma diidi kara. Laakiin marka la noo noqonayaa ilmigii guriga yaa kuu fadhiya, waxaa kuu fadhiya dhaqan kale, ama noomadi ha ahaado ama geeljira ha ahaado, dhinac kale dhaqankaasaa ku sugaya mar walbaba, kaasaa kaa xoog badan. Marka laba dhaqan baa loo baahan yahay, dhaqanka reer magaalka iyo kan reer miyiga in laysku dhafo. Waxaa soo baxaya marka dhaqan kan reer miyiga markuu imaa waxaa armaya kan ka daaya kan sidaa ku dhaq, laakiin hal dhaqan baana lagu hamaali lagu dhaq kii miyiga. Dil udiid dhac xoog ma soconaysa. Marka kan sameynaya iyo kan xukumaya isku mid wey, waa mid u dhaxeeya inuu jira oo dhahaya war maya khalad ka daa, kaasna anaan noqon kara. Marka raalliga ahaana waa ku dheeraada umalaynayaintaasaan kaga baxayaaaaainta ayaan kusoo dhameynaynaa barnaamijkeenii maanta, gaarka ahaa in kaga hadlayna xaaladda magaalada Muqdisho kasoo cusboonaatan iyo xalay. Barnaamijkan ay marti noogu ahaayeen injineer Yarow Shariif Aadan oo jooga dalka Ingiriiska, iyo Dr. Cabdulqaadir Muudey Cabdi dalka Norway, sidoo kale Xasan Yuusuf waa dalka Ingiriiska. Akhyaarta idinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin wada rajaynaynaa guul iyo sharaf iyo Soomaalinimo. Aad iyo aad umahadsantahay Arbuno.